waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle Mudane Cabdullaahi Maxamuud Gacal iyo xeerlaaliyaha guud ee Hirshabeelle garyaqaan Garaad Axmed Cadow iyo masuuliyiin isugu jira xeerlaaliyaal iyo qareeno ayaa maanta soo gaaray xarunta maxkamadda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u dhaariyaan kaaliyaal iyo masuuliyiin hore loo soo magacaabay kuwaas isugu jira degmada Balcad iyo gobolka. Wafdigaani waxaa xarunta maxkamadda ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad Yaasiin Cali Abbas Dalaad Sacdi iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Qaasim Cali Furdug. Soo dhaweyn kadib waxay u kurgaleen dhaarinta iyo isxaqureysi. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Ugu horeyna gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa madasha ka hadlay. Awalna waxaan u mahadcelinaynaa gudoonka baad garsoorka ee dowlad goboleedka Shabeelle oo mar walba kusoo naqnaqday. Ugu horeyn gudoomiyaha maxkamadda sare ee xeerlaaliyaha guud ee kusoo naqnaqdeen degmada Balcad garsoorka si uu meel fiican u gaari lahaa. Maanta ay soo dhameystireen ay keeneen labada kaaliya ee dhameystirku waa maxkamadda degmada. Waxaan leenahay waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcadna waxaa leeyahay garsoor cadaaladaha joogo waa ujeediyay in garsoorka dowlad goboleedka Shabeelle uu kusoo naqnaqanayo degmada maadaama ay tahay degmadii caasimada xuduud kala lahayd ee ku laga galaya Shabeelle. Garsoor cadaaladaha jiro, garsoorka loosoo doonto degmada, wixii khilaafaada iyo wixii xaaladahe garsoorka uu ku filan yahay diyaar u yihiin inay qabtaan. Xeerlaaliyaha guud ee Hirshabeelle garyaqaan Garaad Axmed Cadow ayaa ka hadlay munaasabadan dhaarinta ahayd asiguna ku soo dhaweeyay mikrofoonka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabeelle Cabdullaahi Maxamuud Gacal. Mana arag runtii degmo la mid ah oo sida ula shaqeeyey ula shaqeysay garsoorka. Aadan gudoomi kaaga mahadcelinayaa, Ilaahayna ku siyaadiyo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay cadaaladda dadkii anfacdaa. Qof kastaa heena wuxuu u baahan yahay cadaalad. Inaan anagu marka aan ka shaqeyno cadaaladdii meel kastoo aan joogno iyo mahma kaan meel kastoo aan nahay waajib ayay nagu tahay, waana tegaynaa meel kasta oo muxuu ahay loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aada ula dardaarmaynaa garsoorka degmada. Ilaahay wuuna amray waidaa xakamtum an taxkumuu bilcadli, haddii aad dadka xukumaysiin cadli dhexdooda ku xukuma. Marka waxaa la idinka rabaa cadli, waxaa la idinka rabaa dacwadaha inaysan daahin, iyadoo bayiinadana la sugaayo oo dacwada sida sharcigu qabo la raacayo. Waxaa la rabaa haddana inaysan daahin, waysan dadku lugu'in, waayo dadka haddii dacwaduhu ku daahaan cadaalad darraday ka mid tahay. Haddaan qofka aan dacwadiisa la dedejin cadaalad darraday ka mid tahay. Waxaa kaloon aan aada rabaa inaan u caddeeyo, haddaan qareen jirin un dadka ishaysta si sharciga sharci aqooneed oo dacwada loo muujiyo ayaana jirin. Dacwada Sainbury waa qabyo. Sadaq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.